Bayern Rojero. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومد صومالي ملك جوكتو وحان ودريا سلان إيا همباليو واناك يقول أيام رجينا يا فاسحي أقوه الرئي أيان قال يا مدكوبان وانا صور نقونا يا ديال يرادو دمان وحان مركالي ugu baaqa umada Soomaaliyeed in ay dawladda Soomaaliyeed la shaqeeyo dawladnimada in laga shaqeeyo wax kasta oo dawladnimada saacidaayna in la saacido in laga shaqeeyo marka la waxa rabaa inaan ku xiliyo Soomaaliyeed cusub ee dawladnimadeed cusub la dhisaayo mucaaradad iyo buuq iyo iskormaad meel ku maraha aan iska hal iskaashado hal isgarab istaago dawladnimada hal garab istaago inta ka bacdi waxaan umada sidoo kale baaqaya in meel kasto ay joogan istaageeraan arinta abaaraha wuliba in shacabka aad iyo aad loo taageero maanta mashruuca ugu weyn oo yaalo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo marka taas ayaa iyadana baaqa labaad ugu baaqaya Ilaahay waxaan ka baryayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo dunyada iyo maxuu ahaa intaba ay ku naaxaan in Ilaahay nasiyo dhammaan qalbigana Allah uu sameeyo marka la halays cafiyo Ilaahay ha loo dhawaado ummadu ha iskaashato meeshaas ayaa wanaaga adduunyada midka aakhiraba ku jira aad iyo aad u mahadsantihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.